السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوات شقيمة قدرين تجحش مدة بعد نجمودن وحكسوا دعوات برامج كي أرمها قارك وهادني ردا تي في قارك وتدوات كي بعد دعوتان وقتي أنا قلي برامج كم يدان كه هذا الله أرمها دني ردا إسلام أركان هور بني تو ذي وحكبت كوا كسب بند دينو أنا بقول بقصو قادنا قيب كل دوين إسلام أركانا كعسون عقوي أنا دني ردا وشعلا كسب بحي يعقوي أنا كان عصتها دني ردا تيبل دني ردا وكل ولا له هذا يقول فيليان todobaad ku waxaan ku eegi doonaa sida dhalinyarada Soomaaliland ay aqoonyahanada jaalada ka soo baxay kuwa hore ee dalka jooga businesska iyaguna isticmaala ama businesska yar yar laba ay uga faa'iideysan karaan maalgashiga kala duwan ee Soomaaliland ka jira haddii noqon maalgashiga hore haddii noqon kan cusub ah waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa oo dhinacyiga mid ka bilaabi doonaa Saara Maxamed Cali oo saaraladan ku magal dheer oo barnaamijyo kala nagala qayb gashan aad ugu mahadcelinayaa waqtigeeda nasiisay waxaan kaloo ku xusuusin doonaa Cabdiftaax oo Axmed Maxamed oo ah nin dhalinyaro qanacsatada ka mid ah waxaa kaloo isagana aad iyo aad inagala qayb qaanay Cabdiasiis Cabdillaahi Jaamac oo isaguna injineer jaamacadda ardayda Gulidka baxday qaybta injineerinka waxaa kaloo igala qayb qaadanaya injineer kale Maxamed Yuusuf Jaamac oo isaguna ka baxay jaamacadda Gulis isla markaana arrimahan aan ka hadlayno runtii dhalinyaro aad ula socda yihiin barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa sidaan ii sheegay maalgashiga iyo doorkay dhalinyaro ku leeyihiin balse dhalinyarada aan mid walba aan waqti yaro kama siiyo sida isku kiin baro jaadu kasbaxay iyo welibana waqti yaro qaba isbarashaysa sahra ayay inoo bilaabi doontaa bismillah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baad mahadsantay siciid waan ku faraxsanayna mar labaad ka qayb gala barnaamijka dhalinyarada tvga qaranka aygu waa sahra maxamed cali sahra ladan waxaan ka mid ahay dhalinyarada somaliland social activistka ah waxaan bartay development study and social work jaamacad Itoobiyaan aan ka baxay way Cabdiftaax bismillaahir rahmaanir rahiim horta aad baan u salaamayaa dhalinyarada igala qayb galaysa doodan iyo wariye Siciid online aad iyo aad baad mahadsantiin iyo TV-ga qaranka iyo waliba cameraman-ka iyo waliba farsamo yaqaanada intaba aad iyo aad baan u salaamayaa haddii aan ku noqdo magacaygu wax weeyaan Cabdiftaax oo Axmed Maxamed waxaan ku dhashay 1988-kii deegaanka Halleeya ee dowladda caasimadda Hargeysa kadib waxaan u qaxnay deegaanka harta sheekha ee dalka Itoobiya anigoo dugsi hoose dhexe ilaa sare halkaa ku soo qaatay kadib waxaan ku soo laabtay magaalada Hargeysa oo ka galay waxbarashooyin kala gedisan oo xagga breakfast-ka iyo weliba maxaddo diiniya kadib waxaan u laabtay inaan bilaabo ganacsiga waxaan ahay hadda ganacsada suuqa waaheen waxaa kaloon ahay guddoomiyaha suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa ay Cabdiasiis bismillah magacaygu waxa weeyaan Cabdiasiis Cabdillaahi Jaamac oo injineer ah waxaan ka baxay background-keyga markaan soo koobo waxaan ka baxay dugsiga sare ee Ilays secondary-geygii jaamacadeedina waxaan ka baxay 2014 waxaan ka baxay jaamacadda Gulis kulliyadda civil engineering ka baxay way injineer Maxamed Yuusuf Jaamac bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam marka hore waad ii mahadnaqay dhammaantiin marka labaad haddaan yaro kooban iska taabto taariikhdeeda xagga sanaa laga bilaabaa waxaan ahay nin ganacsada ah haddana injineera labadaba waxaan manajarka ahay cafe Ladis restaurant waxaan kaloo ahaa macalin waqtiga ka horreeyay waxaan ka baxay jaamacadda Gulis Civil Engineering waxaan kasoo baxay dugsiga sare ee Ilays iyo Sheekh labadaba intaas aan ku leeyahay way aad bay bulshada runtii uga mahadcelinaa fursada fiican ay nagu daawanayaan inaga qof walba uu titlekiisa iyo wixii uu garanayo sheegay haddaba waxaan doonaa inaan bulshada u bandhigno si iyaguna naga faa'iidaan Soomaaliland maalgashi noocay ay u baahan tahay mise maalgashi baa ka jira mise maalgashi u baahan yahay waa kee
بسم الله عن سومالي لان مالقشي وأباهنت وقتي كان هذا لوجو شرو ربع قرن كذب وحان المتعقبة وجوه الرسيه ارتاجنت هاي ولي الدويد وأقوس كما هي لسومالي لان وحيا بلا تعبان كرو أو لوران كرو مالقشي جالس أقول إنه سومالي لان كتير أنا ما شفت حتى مرة لقربه تكت بربرو إمي كون لوجو قوليستي إنه هشيس كذا لصحيحه برلمان كنا سيدو توغو كواسحي كدل يرهان اما كسهرهان وانسو دوينيا وانا انشعال هاي ان مالقشي انو عنا يكو دي ردان قناع ستادا يو دولادا هاچار كاهي ان سومالي لانا اي مالقشتو سومالي لانا واحي كتالا قارد دب كبح ايو اولو لسا لكن فرصادا بدان سيين كرتا ودوما دا چار كاهي كو هاري رسونا او اي ان هايم بد اما استراتيجي العالم يو وحوغو سو ديگان سيدو ودان كاويني اي marka aan waxaan taaban karo oo inta buurano la sheegi karo wax jira kaas tikada magaalada barbara ee keepers role kuna uu istaagay ba sida laga warqabo maalgashay yar yar ba jira oo qoliyaha local ka ah ee ay sameeyaan laakiin aad mudina caqabad wali ka dhex taagantahay oo ay caqabad jirto oo aan la dhirinaan ama tixgelin laan small business ka aan loo sameeyayn ay jirto marka wax la taaban karo suuido hadda ima muuqato aan kaas ahayn way adbta kuu soo dhawayay maalgashiga maanta u baahanahay Soomaaliland xadaran maalgashiga in horta u baahanahay maanta ree Soomaaliland horta ree Soomaaliland waxa weeye dad aan tirid aad farabadnayn hadii ay maalgashi yar oo yaacni dhowr maalgashi ay ka hawlgalaan waxaan aaminsanahay runtii inay dadku dhamaan ay amal ka wada helayaan waayo dadku mar haday tirayeen shaqadina ay timaado waxaan u maleynayaa in muxuu ahaay in halka aynu dad yar oo koobanahay kadibna maalgashi kasto bilaama in uu muxuu ahaay ay dadkeena ku filan tahay hadii aanu soo laabto kan maalgashiga caalamiga ah ee magaalada Barbara runaanti waa maalgashiga ugu ballaarna ee ka hal kaawl gala geygeena Soomaaliland runaanti waxaan aaminsanahay in maalgashiga caalamiga ah ee Barbara uu noqon doono mid ay ka faa'iidaan dhalinyarada reer Soomaaliland iyo waliba cid kasta oo shaqayn karta waxaan aaminsanahay in uu inagu filan yahay maalgashigaasi maalgashiga kale oo ay ka mid tahay in insha Allah ta'ala ay bilaabanto in beeraha oo kale maalgashi lagu sameeyo in muxuu ahaay maalgashi qurama haddii ka dooqdo kuma koona maalgashayne uu faraciye badan yahay waxa iman doonta in sibirkii la hawl geliyo in beerihii la hawl geliyo in maalgashiga fara badan oo kale ay bilaabmaan ayu kana dabada ku wataa waxaan aaminsanahay ka inuu yahay kiyaayno dhisha ku tuureyne way adban ma santay in Cabdixasiis Cabdullaahi Jaama in maalgashiga maanta u baahanahay waxa noqonaya in dhalinyar ahaan maalgashiga inuu baahanahay hadaynu ka hadalno maalgashiga waxaan ku soo koobi karaa saddex qodob in dhalinyar ahaan waxaan u baahanahay maalgashiga koobaad inuu baahday waxa weeyaan maalgashiga aqooneed baynu baahanahay oo aqoontii dhalinyar ahaan inay horo u marto oo ay kobacdo ha ahaato subreetikaal iyo tutorial qodob kale baad inuu baahanahay waxa weeyaan maalgashi xirfadeed baynu baahanahay cid xirfad ahaan inoo maalgelisa samacadii markii ka soo baxnay skill ahaan iyo xirfad ahaan cid inoo maalgelisa baynu baahanahay waxaan u baahanahay oo saddexaad aan ku dari karaa maalgashi dhaqaale baynu baahanahay dhaqaale ahaan qofkii small business doonaya inuu furto in cid qacan qabato uu helo qofkii doonaya mashruuc kale inuu qabsado qofkii doonaya inuu beer sameysto qofkii doonaya inuu xoolo dhaqdo qofkii doonaya dukaan yar hata inuu furto qofkii doonaya u baahan in cid qaan qabato u helo maalgashiyada intaas aan ku soo koobi kariyo anigu raayahan way engineer Maxamed Yusuf Jaama bismillaahir rahmaan maalgashiga baahanahay Soomaaliland way badan yihiin sidoo kale ka dhawaajiyay waxa u baahan kibada waxa u baahan kibaraha waxa u baahan kii dhulka fulisa kii dabaysha waxa soo ma maalgashiga baahan waxa wadan maalgashiga baahan laakiin maalgashiyadu way kala horeeyaan oo hadda wada dhacna sidii uu kala horeeyaan ayaa loo kala guraa imika waxa tusaale ahaan oo kale badda waxaan badda uga baahanay milixdii kalluunkii dekadii haddana beerihii baa yimi oo farnijarkii ah oo tusaale ahaan imika findhicil baa ugu yaab waddankeena findhicil ma samaysto findhicil baa lanoo keenaa intaasoo dhan aan leenoo kala duwan findhicil yar baynu samaysan karayna haddii imika maalgashi findhicil uga sidii loo findhicil samaysan lanoo keenaa waan u baahanay taana waxa ka mid ah beelihii oo sida furniture-ka kala taasna u baahanahay waxaan u baahanahay beelihii qudhoodii
مركز كده واحد نوك أنا بسشر تشينا لنوك أنا بسشر يو ملح ده واحد صلا تشينا لنوك أنا واحد بقى مركب بيرون وبهين بي بحطه وبهن مالكش وده كان بي العاد بيري بي وسحرين هدي بي لهلا بيري نوال هلا هذا صدق بين مالكش وبهن معي هدي بي يعني طب إيش هو بنا وعي عندما أنت ما تطلع كرنا هنا نوك بهن معي مالكش يعني هذا برامج كان وها كان دليلة كهلا سيدي بدل يرو مالكش يبغوا فايدة سكرانو كله dhalinyaradu horta waxa la gudboon inay ku dhiiradaan waxa la yiraahdo ku dhiirashada inay sameeyaan ganacsatada laftirkooda waxa laga yaabaa inaanay ku dhiiranayn oo ay caqabad iyagu yihiin waxa laga yaabaa ninka dekedda briiska kasoo dajiya inuu leeyahay ilaa iyo xamaalka ilaa iyo bakhaarka lagu rugiyo ilaa iyo kaariyoonka lagu soo qaadayo ilaa gaariga lagu soo qaadayo ilaa iyo mismiiskii kiilooyada ay gaadhay marka ganacsatada qudhaydi baa ilaa halkii hoose ilaa halkii sare isku haysta marka dhalinyaradu waxa loo laaha ku dhiiradaan inay sameystaan small business aan hanu ku dhiiradaan maxaa la yiraahdaa inay iyagu wax ka duwan waxan sameyn karaan qof kasta kuma shaqeeyo xirfada uu bartay ama uu jaamacad uga soo baxay oo takhasuska uu leeyahay kuma shaqeeyo anigu sahriiba kuma shaqeeyo dhalinyaraduna waa la mid ah qolyaha injineerada iyo imika marka ka doodayna shaqadoodii ma ku shaqeeyaan laakiin waxaan oran lahaa qof kasta ha ku dadaalo majorka wuxuu yahay inuu xirfad barto oo life skills kala barto iskuulada vocationka la badiyo si ay wax kasta hal abuurku u wanaagsanaado hal abuurka waxa la maaha inuu qofku gabi karo laakiin uu fikrad cusub dhalin karo oo wax samayn karo oo hal abuurku wanaagsanaado way yani aad fasax maxaad ku dadaalaa هذا الكلام أنت في عون حقدر له هل إري واي واحد توائن وحلا أبو راه أرتب مرك وروح حلا لأن يرضوا تكوبات وحويان إن أي كود ده شو مرك وروح برشيد الجليان ننو حوا هول قلائن وضل كوردن أنفعوا وحبر تايو هول جل كيسية هم يجي شركات زكرا ماذا ننو إنه كوش قيستي عمل بو وحبر شدا وقلائو كجمع نلش كود برو وحنا مستني دل يردن حد يني وبديهين waxbarashada iyo aqoonta ay ino faa'iideeyeen halkii dalka ay uga faa'iideen lahaayeen in ay ku koobeen oo sidii ay u laftoonaystooda yaacni wax uga qaban lahaayeen ay ku safkareen lahaayeen waayo waxa weeye qofka hadii uu dalka wax u barto hamigiisa koobaad sida aan soo qaadano aabihii dhalinyarada hayay warshadaha dalka Japan isagoo yar wuxuu muxuu hayay oo waxbarasho tagay dalka Jarmalka Japan iyadoo bilaa warshada ah oo waxba haysan oo mashiino u baxeen kadib wuxuu soo dhaliyay in uu dalka muxuu ahaay barta ugu soo barto farsamo xagga warshadaha warshadaha wax dhacday isagoo wax barashadiisii ku dhex jiray markii inanka wanaagiisa loo soo sheegay boqorkii dalka jar in muxuu ahaay Japan wuxuu u soo diray hadiyad hadiyadu u soo diray waxay ahayd lacag 500 oo gini oo waqtiga joogtay kadib wuxuu ku yiri wax barashadana ku sii wado lacagtan aad isee ku taala lacagtii mu dayicin wuxuu ku sameeyay inuu mashiinaya qalab ku iibsado waayo markii hore isagu farsamayay qaam farsamadu baranay waxay ahayd mechanical dalka Japan markuu ku soo noqdayna 10kii mashiin ugu horeeyay isaga abuuray markii uu boqorku yeedhiyay waxaan u baahanahay inaad ila kulantoon isku nimaadnaad macni aan ku qaabilo madaxtooda lagu qaabilana wuxuu u sheegay in aanu ahayn waqtigii boqorku qaabili lahaa wuxuu leeyahay horta farsamada aan wataa markii hirgasho ee kula imaado wax shaqeynaya ayn bad madaxtooyada ugu qaabili kartaa 9 sanadood ka bacdi markuu qalabkiisa wixiisa isku xulu soo saaray in warshadii ay soo saareen 10kii matoore u shiday ayuu qaabilay ninkii muxuu ahaay boqorka wiil hadda ayaan gamaya wiiligii ma seexan buuri 3 saacadood isku xiga laakiinse markaa waxa seexday 15 saacadood markaan ka midhiliyay hamigeygii markaan waxaan oran lahaa horta qofka dhalinyarada waxaan aaminsanahay in aynu bal waxbarashada raacina dalkeena wax u barnayno way absolutely and addasis ku soo dhaw sidee dhalinyaro uga faa'iideysan karaan maalgashi ay helaan caalamiga ah and dhalinyarta laba inuu kala qaadi rayiin aniga dhalinyarta laba inuu kala qaadina and dhalinyartaasi waa laba midkood qaar wax bartay oo tacab fara badan intuu galay aqoon la baray oo jaamacad laga soo saaray sax iyo qolooyin aan waxba baran ama wax dhiga wax barashada ka dhacay and labada qoloba waa laba bulshada Soomaaliland ka mid ah waa laba xaq u leh in shaqo helaan waa laba xaq u leh in la maal geliyo waa laba xaq u leh
إن حرفدا إليه هنا ما يقون تاعي برتين إن لو هرمريو لو نكب عيو لقونا تاجرو إن وحن لنا حي مركب كوبات هذين سوا هرمرينا إن قل هذا إن فر بدن وحلا براي تعرف كفراها بدن وقلي ددار كفراها بدن وقلي قال كل شام عدد بدل لقى صوص عري إن وحن لنا حي كواس يسيد يوقف هذي سن كران مشاريع ذا يما دو دنكا واحد يوقف هذي سن كران كو إن النقاذان يجو كوا جاري جريني يا أنت وجو فرحة بدلنا هدفت ما دام يجو ودن كيله يه وضدك مال قلني يا أي مالش شو جي ما دام إن يجو كوا جاري جريان يجو كاشني يا أود حكومة دولة يعد هشيس كلاس حسن ويجو كاشرني وإن كوا جاري جريان وحي يجا مسلحة دولة يكشرته وحي مسلحة دولة يكشرته لأن يراهن إيان ودن كديبات وحي inay ku gargarayaan oo ay ku toosiya madaxdana sidaas ay ku tilmaamaan inay ku toojiya oo qodobka labaad aan isleeyahay way ku in way uga faa'iideysan karaan shaqo walba oo ka banaanaato meeshaas inay iyagu isku dayaan inay noqdaan kuwa buuxin kara oo ay u diyaar garoobaan skill kasto oo meesha looga baahan yahay inay baran karaan oo ay keenin karaan oo aanay sugi karin shaqo ah inay xafiis u fadhiistaan inay ku shaqeeystaan waxa ay soo barteen labada isbuuc uga faa'iideysan karaan inay buuxiyaan meelahi banbanaana ama meelaha shaqooyinku ay u baahan yihiin iyo inay iyagu mashruuc dal iyo dad maadaama ay yihiin indhihii iyo indhargaradkii aqoonta dalka inay ku gargareeyaan meesha uu socon iyo wado iyo xagga uu in faa'iido ugu jirto wadanka way aad baan qotay in jineen xayis jaamaha haddana oran san way sheegan baan ma yidhi meedii danyartu xiyaa uga baxnayd لكن أحنا قدر يا مالجنت ما دام كان لأنه مالجنت مالجنت وأنا والله بوم بين عنكر تا مد دولة جديد يو مد برا فضة مخالد اللي أرتا أنا وأبلي فحن أنا لها الدولة دو ما دام إنه سو شيء كرتو الفسمين فر بدن أبا مالج شيء فر بدن صح اللي أرتا إني ده حبة قف بوح وبرتين سيدا وشيء صاحب كي إنه كه جابو كلين شنير برتاي ما أنت هذي تا ما دو شركة اللي بيقول فرصت بان وهي يعني انا المانتا اللي اسمها خيقون يقولون انت كده بالبلاء وحام مش علي لك وجرتي انا فايف ستار هوتل لسيان شغالون دو كنت قيو ومشروع كاسوين وليس دين شنا رضو ويقل قلي كلام يو سدو دي انا انا قولينك برتي اكونت حسابتي وقفة لساني انا خاتير تسوك على فرصت بكيريا لكن اللي ارتا يقل ما القش يقل وجرة وحويا انو يقل كفة ايدان وحنا كبرتان مشاريع دائما سيب قولوا دو اقوم كهران وحيد تفايدتي إنه لنا الكهرباء ما بس أسمع أنا وأنا أعرف على نفسي كهرباء لكن وش رح يعمل ما يحيي لكن سؤالك يا روي تنا سعيد كبرنا ما لقش وطن كم صدقوا إيمان كرا ما دام الصمال لا وطن لا قنصي هاي هاي وقلت هاي إنه إيمان كرا يا صورة قلت هاي سيدا شركة دي بي ولا كلا كدير شيء كرتع ما صورة قل ما هي هو إيمان كرتا ما لقش ولا بس ينقو بحي هرت هذه الدنيا إن لنا مالك شدوا الله بشر مباحنا قفك بالعلن كأكو إيماني الدنيا وضن كاس إنه مالك شدوا برتوا يحوا إيجا وضن كان السيف تيم اللي أما السكيو اللي مريح السكيو أما واحد وضن لبدا مريح هدول هذا اعتراف ما هيستأبز ودينية وما كهلا سان إنترناشنال إنشورنس دي هي إنترناشنال بنك الله ما ديبا وضن بقى ما أنت إيمانية العقب ستة وحدون يبانون واستعماله أما بحسي كأمين عم خدي تشارهان وكلا إنه ما دام قلنا كذي بيقول وإن يودي يرجعون إن يكون خسارة هذول مكوي من كلو كله شو نسي كتشنا كعوسة بحيكون عين شو نسي بس ما كم مركب كارتون هركا لقدا هذي هلان إنترناشنال بنك أي العقدو ذي وحيابه وده كل شغل استانو كل تنسفر استانو كل استعماله هذي نجح هلان وإيمان هيا هذي نجح هلان إنترناشنال إنشورنس هنا لقدا بوي وي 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 نو فائدة واحد كلا يكوي من كليان شفت شركة اللي بيو هذا كلا نواش شيء حضيع أي تمرضه ده واحد كل حاجة يا أنا شركة ده فرق بدن أو يقولون كسول يرن يا ورنا يا بدنا خسر لكن صالحان الحين نقول عايز لأنه شركة دي بترك بعد شيء ده حب اللي بيوش دي بقى وضحك وهو هل قريه اللي بيوش دي بقى وضحك شيء كذا شيء ما كان اللي بعدين كان بدن سرلدن أنا كوكب شوي سؤال شيء داس وحنا ورنا كرا أنا كنا حنكون بيرسن كرا إنجنيير كوني تاو شغالة بقدو إن حير كمال قشية ودن كوي على وحو كاني كرا سو شيء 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 إذا كبس الشدة مال قشية شيء إنه مال قشية ودن كي ما دو
أو سودجو حير كمال قشية ودك ويعلى أيان قن كانوا ميت فرفران وسود وين كرا تذكاس وقذف ككوبين وقذف كلاباده يعني سلي يحي وكيني كرا ما كل جيني ما دوب أنا كاو شيء جي صاحب كي وحويا فرفرنانته بلشدة يجنو ووتجي بلشدة ووتجي هدي الدولة دينا لا صوصها حتى هالشيء فرفران وفي عن وما لقاش في عن لقيه ليو أي لا صوصها حتى dadkiina aanay diyaar u ahayn ama aanay u bislayn project-ga stakeholders-ki kamid ah ama dadkii ka faa'iideysan aanay diyaar u ahayn mashruucaas wuxuu noqonayaa furfurnaantiina wax aan soconayn inay noqoto dabadeedna mashruucaas inuu failure inaga noqdo labada qodobna waan isleeyahay waan ku dari karnaa waxyaabaha keenay hadii hadalka imkaana yar si raas inaan tan soo xirtiina waydiisay kulli waxa jira dal fara badan oo iyaga اعتراف ka haysta laakiin saan ilaahay aan yaani helin maalgashiga Soomaaliland maanta la siinayo ee caalamiga ah ee lagu sameeyay ka daasay ku sameeyayso dalal farabadan la اعتراafsan yahay ayaan maalgashigana kala gelin laakiin waxaan aaminsanahay in ay karti inagu muxuu hayaan sameeyney iyo furfurnaan iyo dadaal oo maamulka imika dalka ka jira uu sameeyay inay suurta galiso aan aaminsanahay kaga dheereysaydo dalalka kale اعتراف ka haysta hadana aan in aan awoodin inay shirkadaas la shaqeyso way een daawadeer waxaad naga daawasan barnaamijkii dhalinyarada oo kaga hadlayno doorka dhalinyarada iyo maalgashiga way ka qayb qaadanayaan arday aqoonyahanada oo jaamacada kala duwan naga qayb galiya iyo kanacsataba een sara een markii nimanka een hadalka intiino badan wax noqday een shirkadan een dekedo kale maalgelinayso kale ee waxa la dhalinyaradeena 180 ama bil amal bay noqon ama way taariibaan oo kale fursadan u banaanay shirkadana kale door kaga qayb qaadan karaan hadalka qarta aan horan mar horan u yara taabtay waa laba oon mid weeyaan horta marka waxan kula talin lahaa guud ahaan shacabka Soomaaliland meel kasto joogan aan dhalinyarada in fursad la siiyo aan qarniban joognaa Soomaaliland iyo dhalinyaradu isla korayaan een wadanka dhalinyaradiisana waxaad moodaa inay dhamaantood wax wada bartaan oo wadanku u yahay dhalinyaro wax wada baratay taasina waxa ku tusaysaa mustaqbalka dhow ee Soomaaliland oo ay kaanayso laakiin caqabada taagan waxa weeyaan een hab qabiil ama hab beelaysan baa looga hor imanaya wax kasta oo la sidaada sameeya een petrolki oo kale sababtaas oo kale kaliftay inay shirkadaha petrolka sameeyaya marka waxaan kula talin lahaa cidda faraha kula jirta ee gacanta ku haysa marka hore bulshada iyo shacabka Soomaaliland waa in la baro een ama lagu wacyigeliyo maalgashi in la sameeyo iyaga ay dan ugu jirto shacabka aan u keenayo horumar shaqo abuur uu sameynayo marka dhalinyarada waxa la gudboon hadan ku soo daadago su'aashadii weydiisay fursada waqtigan hadda taagan inay si fiican uga faa'iideystaan oo qof kastaaba uu shaqo tigi karo xirfadii uu bartay ama wuxuu bartay uu ku shaqteen karo isagoo cilmigiisa kaashanaya tu kalena faa'iido ugu jirto khibrad bay ka baranayaan ama life skill wax la raabay baranayaan oo ka duwan waxyaabi hore hadii oo suuragal noqdo mashruucani balaadhane waana waxa kaliye ee isku sahleeyay inay ku xidmaan Afrika oo dhan dhalinyarada Soomaaliland caqabadaha tahriibka keenayaana waxa weeyaan travel document baan jirin marka sababtaas baa keenaysa qofku inuu wadankii ka baxo meel kale u shaqo tago isagoo master degree ah inuu dhulka xaaro uu door bido ama uu tago wadan qadiyadiisa aad kala fogtiin oo u shaqo tago hadhowna shaambad lagu dhufto siyaasadeed oo wadanka iman kari waayo sida dhalinyaro badan ba ku dhacday iyagoo shaqooyin raadinaya meelaha halisa galay marka waxyaabaha soo dhan waxay noqonayaan wax hoos u dhigmaya hadii siday tahay looga faa'iideysto way een tan qanaacsan tahay in aad tahay maxaad leedahay way nagu soo kordhin kartaa maalgashiga oo ka faa'iideysan karaan een horta laba qodob baan ka dhigayaa qodobka ay u soo kordhinayso waxay nagu soo kordhinayso horta dib aan yar dhiganaya laakiin waxa si raacaya hadalka in ay hortaagay qabaailku mashaariic fara badan iyo muxuu hayay in maalgashi fara badan dalka ka suurtagal laha waayo waxa arkaysa marka meel wax la yaani dawladdu heshiis soo gashaan baa wax bilowdo in ay waxyaabo badan iyo dad fara badan oo aan aqoon lahayn waxa la bilaabayo ay ka hor imanayaan dadkeena ay dhig ula wax ku maqlaano waxa yacni loo sheegay igoon ka fiirsan wanaagga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay ay si fudud muxuu ahaayey waranka ula boodayaan
marka horta waxaan lahaa in mashaariic in qofkan waalidka ah inankiisa la bilaa amal buu yahay oo shaqo wax soo baraya shaqo la doonaya in aanu koor istaagin wixii mashaariic ah iyo wixii heshiisyo caalami ah dawladda soo gasho waa iyadaan u eegmana inay wixii maalgashi inay noo qaabilsanaato haddii aan dib ugu noqdo arrinkii aad weydiisay ahaa ka ganacsat ahaan muxuu faa'iidadii ii leeyay maalgashiga dekedda berbera maalgashiga dekedda berbera wuxuu noo leeyay ka ganacsat ahaan faa'iido aada u ballaadhan faa'iidadaasi waxa weeyaan in dekeddii horta kow shaqada iyo wax laga helay marka laga tago dekeddii marka la ballaadhiyo ee muxuu ahaayey in maraakiibtii ciriiriga ku ahayd waxa dhici jirtay markaanu ka keenno dalalka alaab qoyan sida toonto kale amba basasho kale marka qaar baa laga keenaa xagga marka xagga inay ka go'an tahay in ay badda dhexeeda ku gubtaan si ay u taagayin maadaama ay ku jiraan maraakiib fara badan oo la rogayo sida kuwa macaawimiinka oo kale ah oo badda dhexdooda ay taagnaadaan muddo kadibna alaabta halkaa nagaga khasaarto marka annaga faa'iida ay noo tahay waxa weeye in alaabtii si fudud markaba ay noogu timaado si fududna aan u dalban karo ka ganacsat ahaan dowr ugu fiican ugu fiican baa naga nooladay way cabdicasiis way eegeen saariya jiftaax dhinacyadaasa ka eega faa'iidada markaan eegno ardayda soo baxaysa jaamacada ka soo baxaysa barnaamijka intaanan bilaabin wax badan bas la sii eegnay caqabadaha ka hor iman kara dhalinyaradu inay ka faa'iidaystaan maalgashiga muxuu noqonaya caqabadaha ka hor iman kara dhalinta inay ka faa'iidaystaan barnaamijka ama mashaariicda dhan ee waddanka ka socota kala duwan inay ka hor yimaadaan waxaa ka mid a waynu odhan karnaa waa ta koowaad waa saameynta ay bulshada ku leeyihiin dhalintu oo yar saameyntaas waxaynu odhan karnaa ilmihii ama qofkii dhalinta ahaa ee aqoonta lahaa awood uma laha uu kaga dhaadhiciyo qof uu kaga dhaadhiciyo mashruucan iyo faa'iidadiisa mashruucan iyo danta ugu jirta isaga walaalkii saaxiibkii inta waxbaratay faa'iidada ugu jirta uma laha awood uu uga gudbin karo faa'iidada uu leeyahay waa laba dhalinta si aan horeba u sheegay waxaa haysataa kalsooni darro aada u badan barhkood ma wada odhan karo waa dhammaantood laakiin bar ka mida waxaa haysata kalsooni darro kuma kalsoona aqoonta uu bartay iyo intay la eg tahay xirfadda uu leeyahay waayo aragnimadiisa ma ku kalsoona waa qodobka saddexaad waxaan odhan karaa waa qabyaaladii oo ka dhaadhacday inama qofkii dhalintaha ka dhaadhacday oo uu aaminay inaanu socon karin iyada la-aanteed inaanu socon karin in loo qaraaba kiilo mooyaane inaanu isagu goonidii aanu u socon karin waxaa keenta oo caqabadaha ka mid a isaga iyo mas-uulkiisa ma jiro xidhiir fiican oo ka dhexeeya ama mas-uulka cidda uu mas-uulka ah ama mashruuca ka mas-uulka ah ama wasaaradda ka mas-uulka ah xidhiirka samaynaysa ee heshiiska soo gelaysa isaga iyo xidhiir u dhexeeya ma jiro ama bulshada waan idhaahdo bulshada iyo mas-uulka xidhiir u dhexeeya ma jirto waxaa la ogaadaa in xidhiirkaasi inuu yar yahay ama inaanu jirinba waxaa la ogaadaa marka mashruuca ay dadkii ka hor yimaadaan isla dadkii ka hor yimaadaan oo laga yaabo inuu ninkaa mashruuca soo saxeexa inuu yahay weliba nin ka soo jeeda deegaankaas laakiin aanay deegaankiisi raacsanayn oo yihiin inay kala qoqoban yihiin qofkii mas-uulka ahaa iyo bulshadiisii inay kala qoqoban yihiin oo ay kala gaar yihiin oo ay kala duwan yihiin intaasaan kusoo koobi lahaa way jeneraal maxamed yuusuf maxaad ku dari lahaa intaa uu sheegay cabdicasiis cabdillaahi waxaan ku dari lahaa waxbadan bay ka dhawaajiyeen horta markaan doonayno maalgelin wax walba qabyaaladun baa inbaa la hortagay taa ilaa aan isku daynana horta geedka gaari meeyey qof bilaadana inoo ina maayaan marka hore waxaan kuu sheegay in waxyaaba badan la eegay marka lana maalgashanayo laakiin qabyaaladii baa ka kowaayo haddii la doonayo horta dee alxamdulilah waxaan joognaa waddan khayriya wax badan ka buuxaan baddi baan helnaa beeri baan haysanaa biyi baan haysanaa dheemantii baan haysanaa beeri baan leenahay wax walba waa buux caalamka imika waxa buux kasoo dhamaadeen inagun baa lanagu soo socdaan aan sheegaya beri baa waxaan in macalinaa baa waxuu sheegay oo igu yidhi qarnigan maaha qarniga laba haddii la gaadho dadka waddamada adduunka hore u maray dadkan afrikaanka aan waddankoodu qaniga yahay
بليفين أي وش قد تجيان أو أي وش ذا نقود أنتو يوروب يوم مريك وش ذا نقود أنتو يومنا مال أي كرة حيستان أو أي دجان يعني أفكون نقود أنتو تاسع معني بليش يعني وأنا واحد يعني كرت ده وأنا استين كان وش تشينيو مركن أيقو نعيف ربنا كيقول ما تقول أنت دخده بالبرة سيبر كيمان حيسنا بطرور كيمان حيسنا معدنتي كان دون بحسنا وحكم إذا بي بي بحكم إذا ما نور بوح لنا هبي الله بين حيسة أبارة دعي واركسان اللي هناك واركسان ما نور دو هرقسين شو لنا دو حوين هرقسين هالك المرة ودسو تشوكتين بريق وقاضي هلالذي وبناي أكيالي يقريه وانتا سو كيبك متر أو بياغا ما نور بمرسة ويحكو دعيان بضا هل ميل هدي أن كحر النو أولا نو بحلو تيوي وينو في الانسا بدي بس يبون وينو بكل قيسة دانيرت سيدر مدام البرنامج كان كذا نعم كده ليرتي هاي ده أنت نوم بقف على ذيك تاسو ده كده بالبرا ولا كحيو تاسو بالكرة كحيو بيها صار ينو حلو بيري هي عن فش قسمنا الإم كوال أركتين وده كان عارجا وماشى وجود تبطلنا في اللعب المدود كذا حنا في اللعب نسوس على كنا في اللعب ما هف نتشر بين واحد وجون نسوس على كنا توس على هان إم كواحد أي شيء ولكن كان حصل قارن ما له دور استي وحيقول هذا وان صار كأي مكسر تهودد أو كذا تشينا لقي كذي لقي أباين أفر بقرض دولار كنت تشينا كنت حلا وحيد لقي بني مركب مركب سوق هذا وحيد توس تجيء تبوتي أنا دبي دبي بين دبي كسوق هذا لنا يدو كون يشام بقرض دولار وكسوق هذا إلى يكون يشام بقرض دولار وها إن قصد حكم بين أيون هكذا نقصين كون يشام ما شاء أفر بقول لقي بنيو لأننا قلنا صدق كوبين أو بين ماي، وقت آخر كرتا ليست ناس كإنت هذا العقد أول حيسن. وي، إن سرة ممكن عقابلها ناض إن عقلك هيك تو إن حد صورة كرتا عقابلها وي تقول ذلك كرتا. أرت ولا العقابات وي نشرتها وحوي أن دلني ردي لما يمان الصو حلا راح العبور بين شرين بقى إن هتوقف وحكو دير هذا إن حلا راح ذا دم ما وحي قف كوكو دير هذا يبقى للسمعين يا. وحي وحكة دوان بان شرين الله السمينين صح مركا وحن الله هادان يروي وحد كفكريسان إناد ودنك كبحذان إناد مستقبل راتستان نلولتن كوناكسان إناد سميستان نقوف كستابا يوكو فكريا لكن وحن الله وحد كل ديرتان إناد محالة رهدا هال أبور لاتي معدان آنيكو إبكا وحان دوني إنا كوبي رقليا قرع ستادا مركا وحن كفكريا بسنس كيبا لوبا هي هاي محال لوبا هي هال بسنس كيرا كوبان أوودي كرتينا تسميسو أي كفكرة مركا وحياه بقلبه بدن بميس كي سارن إن شاء الله سنة تعصبنا حن كبير دون عليس كنا عشان هذا دنيا هذا سمعني الآن ما هم يمدوا الناس فرد هذا حفيز لكن هالعبور كونه ماشي ما ده هالعبور كوا مكان داود يعني أنت واحد كده برامج كده دنيا هذا تيفي كقرنك والآدي يا دكمة عليو أقولي أنا ده دنيا هذا برامج كنا عاوا وقتي وبصوصي إن سارة محمد علي سارة لذن إن قدوم يعد فتح أو أحمد محمد أو آدي أو نعليه إن عبد عسيس عبد الله الشامع شنير الشامع هذا قلسا إن سيدو كله شنير محمد يوسف الشامع سونا أرتيج الشامع هذا قلسا إن وحن آدي أو شنير الله بدن كفايدين برامج كان إن دلي يرد أنا وقصود وين برامج كان من عفن المقالة تهبين كان برامج كان وح وقتي هو قليه الرجع قالي برامج كان آدي أو كوقتي هو قليه إن عبد عمر جبريل سيدو كله عبد ولي صمرية وأكلنا على قيف قاعة تعاون مع شردون يا حسن بار روما والسنة آدم ما تعلن يو حوينتي يو إسكو دبرتكي إن سوسارة برامج كا إيشنير محمد عقلي هذي آدي أدم ما تعلن يا ده برامج ما تنا ميدا كوكم إنه إن دمانتي وحن ودا في نانو وسطوهن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدم الله سلام دينان هولن ادو خوا دينان نوبخنتين خوا دينان دلكهور وديني دينان دلكهور وديني دينان هيغن جيرين خوا دينان هولن ادو خوا دينان نوبخنتين خوا دينان دلكهور وديني حتى ان تلي يا هوبا حتى ان هرم تلي حتى ان تينا
خوبي دكوريني هبدينا خوبي دكوريني